Ciyaaryahanada Soomaaliyeed Ramla Cali oo ku sugan dalka Mareykanka ayaa toddobaadkan waxa ay isku diyaarinaysay tartan weyn ay feerka kaga qayb galaysay magaca dalkeena Soomaaliya ayaa 11 bishan ay ahayd kulan loo asteeyay inay la ciyaarto ciyaaryahanad kale. Ramla ayaa xalay waxa ay soo bandhigtay bandhig aad u sareeya iyada oo kasoo qayb galeen taageerayaal aad u fara badan oo Ramla Cali ku taageeraya hadafka iyo guusha ay u soo hoy lahayd dalkeena Soomaaliya. Ramlo oo tartankan kusoo bandhigtay wacdaro aad u sareeya ayaa guul ay kasoo gaartay iyadoona ay ugu mahadcelisay dhammaan ummadda Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan oo ku sugan dalka Mareykanka iyo sidoo kale daafaha caalamka. Waxa ay sheegtay in guushan ay lahaayeen ummadda Soomaaliyeed oo ay ku garab galeen iyadoona horey guushan u ballan qaaday ummadda Soomaaliyeed magaca ku ciyaaraysay uu ahaa magaca Soomaaliyeed. Ramla ayaa hadda waxa ay noqotay championka feerka sanadkan 2025. Ramlo horey waxa ay uga qayb gashay feerar kala duwan oo ka kala dhacay daafaha caalamka iyadoo ay ku matalaysay dalkeena Soomaaliya iyo sidoo kale shaqsi ahaan Ramlo oo tartamo caalami ah oo ku gashay. Ramlo waxa ay noqotay halyeyad Soomaaliyeed lagu faani karo oo ay guul weyn u soo hoysay dalkeena Soomaaliya. Haddii aan eegno caqabadaha ka jira dalkeena Soomaaliya, haddii ay noqon lahayd horumarin la'aanta ciyaaraha kala duwan ee dalkeena Soomaaliya, xiriirka Ramla ka tirsan tahay ayaa caqabado badan ka haysta iyagoona ay ugu horeeyaan caqabadaas oo ay ku hayaan guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed oo ay ka joojiyeen waxyaabihii lagu horumarin lahaa danaha xiriirka feerka dalkeena Soomaaliya. Waxaa jira hadaf badan oo ay leeyihiin dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin sidoo kale dhalinyarada guulaha waaweyn dalkeena Soomaaliya u soo hoyn doona oo qayb ka yihiin ciyaaraha fudud dalkeena Soomaaliya oo iyagana caqabado badan ku hayaan guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed oo ay la dhibaataysan yihiin xaalado kala duwan oo ay ku hayaan kuwaas oo ay diideen inay ka qayb galaan tartamo caalami ah. Guddiga Olombikada oo dana gaar ah ka wata. Haddii xiriir walba loo madax banaaneeyo laguna taageero horumarka dalkeena Soomaaliya, waxa uu gaari karaa mudnaan iyo guul iyo sidoo kale shaqo wanaagsan ay soo bandhigaan. Xiriirada sida weyn howlaha adag qabta iyaga oo si gaar ah danahooda u horumariya ayaa waxaa ka mid ah xiriirka feerka, sidoo kale xiriirka kubadda laliska iyo xiriirka ciyaaraha fudud oo intaba dhibaato weyn kala kulma guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed kuwaas oo u awood sheegta danaha iyaga ay ka leeyihiin xiriirada dalka ka jira.